garoomada caalamka ugu dhibka badan in diyaaraduhu ay ka degaan ama ay ka duulaan. Duuliyaal fara badan ayaa dhibaatooyin kala kulmay marka ay degayaan ama ay ka duulayaan garoomadan, hase yeeshee waxaa jira garoomada qaarkood oo u baahan duuliyaal xirfad leh marka laga degayo ama laga duulayo. Garoonka caalamiga ah ee Jabal Taariikh, garoonkani wuxuu kula noqonayaa mid caadi ah marka diyaaraddu ay ka kacayso, laakiin caadi ma aha. Waxaan caadi ahayn ayaa ah in jidka ay diyaaraddu ku cararto uu dhex maro waddo muhiim ah oo magaalada dhexdeeda ku taalla. Mar kasta oo diyaarad soo degaysana waxaa la xiraa waddada. Sidoo kalena duulimaadyada garoonkani waxaa adkeeya dabaylo xoog badan oo ka dhaca. Garoonka Juliana ee caalamiga ah ee ku yaalla jasiiradaha San Maria, halka diyaaraduhu ka soo degaan ee garoonkani wuxuu ku yaallaa meel xeeb lagu tamashleeya. Diyaaradahana dadka aad bay ugu soo dhowaadaan marka ay degayaan iyo marka ay kacayaan. Dhawaaqa matoorada diyaaradahana dadka xeebta ku dabaalanaya way dhibaan, oo xitaa xawaaraha diyaaraddana dadka ayay jooga ka ridaan. Marka ay duulayaan, dadka waxba uma jiraan, marmarna waxaaba laga baqayaa in dadka dhulka jooga ay jiraan. Garoonka caalamiga ah ee ku yaalla dhulka barafleyda ee Greenland, garoonkani waa meelaha ugu dhibka badan ee diyaarad lagu wadi karo, lagu soo dejin karo ama laga kicin karo. Waana mid taxadar badan u baahan maadaama barafku hareerihiisa ku badan yahay oo inta diyaaradda ku carari karto ay aad u yar tahay. Garoonka loo yaqaano N20 oo ah kan ugu khatarta badan caalamka, wuxuuna ku yaallaa dalka Nepal, gaar ahaan wuxuu ku yaallaa dhulka sare ee buuraleyda Himalaya. Dhulka diyaaraddu ku carartana waa mid aad u dhuuban, oo haddii diyaaraddu intaasi dhaaftana ay khatar ka dhalan karto. Sidoo kale, garoonkani waa mid foorara oo si dhib yar diyaaraddu waddada ay uga bixi karto. Garoonka Nankin ee boqortooyada Lesotho ma aha garoon sida caadiga ah. Marka la eego, wuxuu ku yaallaa dhul buuraley ah, wuxuuna ka kooban yahay dhul yar oo fidsan laakiin qaybta dambe kacsan. Sannadkii 2009 waxaa garoonkani laga mamnuucay safarada. Garoonka Cauchy Belmonde ee ku yaalla dalka Faransiiska, garoonkani halka ay diyaaraduhu ku cararaan waa mid aad u yar oo gaaban. Farsamo ahaana, marka la qiimeeyey, garoonkani uma qalmo in diyaaraduhu ay isticmaalaan. Garoonka Canayou ee ku yaalla Honduras, waxaa garoonkani ku wareegsan buuro. Diyaaraddu ma soo dayi karto iyadoo dhowr jeer aan ku wareegsan buuraha oo aan u jirsan xagal dhow oo ah 40°. Garoon ku yaalla badda Caribbean-ka, waddada diyaaraduhu ku cararaan aad ayay u yar tahay. Waxaa intaa dheer, garoonka oo ku yaalla meel ciriiri ah oo dhagxan waaweyni ay ka sokeyso. Marka ay soo degayaan diyaaradaha, waa in ay tartiib u soo degaan oo ay is-ilaaliyaan. Waxaase ka sii daran, garoonka afkiisa ama qaybta ugu dambaysa ee runwayga waxay ku dhammaataa badweynta. Garoonka caalamiga ah ee Greenland, baraf ayaa qariya garoonkani, dabayshuna way ku badan tahay. Ku degitaanka
قرون كاني ودبدا يحي garoon ku yaala boqortooyada Bhutan wuxuu ku yaala garoonkan dhul sareeya oo ay ku reegsan yihiin buuraha Himalaya garoonkan waxaa loo aqoonsan yahay kuwa ugu xun oo ay adag tahay in diyaaraduhu isticmaalaan waxa yar duliyaasha rasada loo siiyay in ay ku degaan garoonkan iyadoo kuwa yar ee isticmaala ay yihiin kuwa xirfadooda hore loo tijaabiyay si diyaaraduhu ugu degaana waxay sameeyaan dhowr wareeg ka hor inta aanay degin ka dulistuna waa mid aad u dhib badan.